xiriirka ka dhaxeeya xaalufinta dhirta iyo gubashada ayaa waxa ka hor imaanaysa dood ah in dabka sanadkan ka kacay uu yahay mid dabiici ah oo ay sababeen abaaro ku dhuftay waqooyiga dalka. Daraasad ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa inaanay suuragal ahayn in kororka tirada dabka kacay loo tiiriyo inuu salka ku haya abaarta. Dhab ahaantii abaarta sanadkan gobolkaasi ku dhufatay waa ay ka khafiifsan tahay midii halkaasi ka dhici jirtay sanadihii ka horreeyey, markaas oo dab badan uusan kici jirin. 10 magaalo oo ku yaala kaynta Amazon inta badan laga sheegay inuu dab ka kacay ayaa sidoo kale kuwa ugu badan ee ku jira heerka xaalufinta dhirta magaalooyinka ayaa dabka ka kacay. Waxaa lagu qiyaasay 73% guud ahaan dabkii kacay 2019 iyo 43% xaalufinta dhirta ee la diiwaangeliyey ilaa iyo bishii July. Dareenka ah in dabka kacay ayga kaynta ee dhowaan la xaalufiyey ee abaaruhuna ka jira ayaa waxa ay si adag u muujinaysaa in si ula kac ah dabka u bilowday, taas oo malaha salka ku haysa nadiifinta ayga cusub ee dhirta laga jaray ayaa warbixinta lagu sheegay. Machadka IBAM oo hay-ad aan dawli ahayn ayaa waxa uu fadhigiisu yahay caasimadda Brazil. Cilmi baaristana waxaa ka wada shaqeeyay Diviano Silveiro. Cilmi baarayaasha ayaa waxaa ku tiirsanaayeen 3 ilood oo madax bannaan oo ay xog ka heleen. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Star TV.